الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وحان شر جرائد أقبلني وان عم باريني نا فالكي فالحمدها وارحن دردها وقد عيدي جاندا جلمدو آدي هذا نوحنا هاي وانا عم باريني نا وانا كتعسيني نا انتي لمتي الله ونحريستو intii dhaawacahan allaha caafiyo waa arrin aan ku fiicnayn islaamnimada soomaalinimada bini aadanimada intaba aanan ku fiicnayn oon raad ku lahayn waaye dhacdo soo socotay oo aan mar ahayn oo laba mar ah laba maalin ka hor yay ahayd tii ka dhacday dhuusamareeb tan kalena tii xalay dhacday bay ahayd runtii wax aad iyo aad looga xumaado waaye dad onosanti masaakiin ah oo shaqaysanayo oo daruufahoodii nolosha la tacaamulayo in ayagoona waxba galabsanin inta loogu tago deegaankoodii iyo guryahoodii iyo meeshii ay deganaayeen lagu dilo aad iyo aad baan uga xunnahay wax loo dulqaadan karana maaha waa ka tacsiyeynaynaa maamulka galmudug maamulka galmudug odayaasha dhaqanka galmudug siyaasiyiinta galmudug intaba waxaan ka rabnaa oon uga fadhinnaa dhacdadii labadii dhacdo oo galmudug ka dhacday labadiiba inay naga soo siiyaan jawaab deg dega dadkii falkaas geystay oo dadkaas masaakiinta ah dhibaateeyey inay jawaab deg dega naga siiyaan oy cadaaladda geeyaan oon aragno sida ay u dhacday arrintaas sida ugu dhaqsaha badan maamulka galmudug iyo odayaasha dhaqanka galmudug iyo siyaasiyiinta reer galmudug oo dad aan dhaqan iyo xiriir iyo saaxiibtinimo iyo wada noolaasho iyo walaaltinimo fiican aan lahayn ahaa waxaanan ka filaynin ay tahay si kastaba ha ku timaado waxaan uga fadhinnaa inay jawaab deg deg a naga soo siiyaan arrintaas oo yidhaahaan saa ciddii waxaan suubisay ay noo soo sheegaan ay gacanta ku qabtaan oo ay soo saaraan maxkamad sida ugu dhaqsaha badan taasaan uga fadhinaa dadka maamulka galmudug dowladda federaalka iyo adduunyada dhanna kulli waxaan ka codsanaynaa inay arrintaas ay kala shaqeeyaan sidii xal waara loogu heli lahaa runtii waa dhibaato weyn oo xanuun badan dadka reer koonfur galbeed oo dadkaas ehelkooda ah samir iyo iimaan allaha ka siiyo ayagana naxariistii janaallaha geeyey intii dhimatay adinkana reer koonfur galbeed iyo shacabkii dadkaas ehelka u ahaa waxaan ka rabnaa intii baaristaas iyo mas-uuliyaddaas aan galmudug uga fadhina ay socoto inay isdejiyaan aan ogaano say wax u dhaceen aanan wax kale la suubinin waxa waxaanoo dhan samaynaayo oo ummadda meel kasta ay joogaan ay faa'iido ugu tahay waa cadowga ugu weyn oo soomaaliyeed oo shabaabka ah weeye mushkiladda ummadda soomaaliyeed isku diraysa waxaa ka faa'iideysanaya shabaab waxaa dadka iska horkeenaya waxaa weeye shabaab sidaas darteeda yaanan gacan la siinin arrintan galmudug yaan uga fadhinnaa inay jawaab deg dega naga soo siiyaan oy cadaaladda mariyaan dadkii suubiyey annaga maamul koonfur galbeed ahaan waxaan suubinay oon ku dhawaaqnay guddi deg deg ah oo arrintaas ka shaqaynaayo oo sida ugu dhaqsaha badanna meesha u tagaayo oo ogaanayo meeshaas wixii ka dhacay oo isugu jira wasiiro iyo xildhibaano yaan sida ugu dhaqsaha badan ugu diri doonaa hadduu ilaahay yidhaaho maamulka galmudug oo arrimahaas iyo shacabkaas meesha ku nool arrintooda wax ka ogaan doono ugu dambayntii dadka reer galmudug ee gobolladaas joogo gobollada kaloo soomaaliyeed saa ogtihiin soomaaliya waxay qaadatay system federaal ah meel kasta oy joogto iyo nidaam federaal ahaa la suubiyey haddii aad qabtaan haybsooc xarig dil dhibaato aad ku qabtaan deegaanada kaloo soomaaliyeed oo aad joogtaan maamulkiinnii iyo deegaankiinnii dib ugu soo noqda ka shaqaysta cidna ha ku eedaynina deegaanadiin imaada jooga annaga maamul ahaanna waxaan ballan qaadaynaa inaan dib u dejin idiin suubinno
idan ka kaalmayno arrimaha soo rarista iyo soo qaadista aad deegaanadiina ku soo noqonaysaan iyo dibudejintiina yaanan ka kaalmaynaynaa. Uma baahnin maalin walbaba in maxay ahayd dareen cusub iyo dhibaato cusub aan maqalno. Dadka aan la nooshihiina si fiican kula noolaada ninkii raba inuu noolaado. Soomaaliya oo dhan waa isla nooshay, waa si joogtaa. Waxa dhibaatada keenay nabadgelyo xumada iyo shabaabkan waaye. Shabaab meel walba uu joogo ha looga digo, dadka ha loo sheego. Dadkaas reer Koonfur Galbeed oo gobollada Soomaaliyeed joogo, sida aan horey u sheegay, haddii aad ku qabtaan deegaanada aad joogtaan, haybsoo, xarig, dil, dhibaato, wax qof bini'aadan uu ku noolaan kara maaha. Maamulkiinnii iyo sistamkiinnii aad adinka lahaydeen baa nabada meel laga shaqaysta leh, meel lagu noolaado leh, dhulkii ugu barwaaqada badnaa ah. Waa in soo dhoweynaynaa deegaanadiina ku soo noqda. Haddaa u baahataan wixii taakulaa waa in ka taakulaynaynaa. Guddi baan idiin saaraynaa dibudejina. Diyaar baan in kugu nahay inaad deegaanadiina ku soo noqotaan oo si qurux badan ugu noolaataan oo uga shaqaysaan oo nabadna ay ku joogtaan. Intaas waxaa dheer, dadka reer Galmudug oo aad la nooshihiin iyo dadka gobollada kale oo Soomaaliyeed joogo dhan oo aad la nooshihiin, si nabada kula noolaada, si nabada kula shaqaysta. Dadka dulmiilowyaalka oo shabaabka oo masiibada wada oo isku kiindiraayo iska ilaaliya, dadka aad la nooshihiinna ka ilaaliya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wabillaahi towfiiq.